بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم داود يا لكونا سورة واجع وراك دمبالك وراك غضبة وراك ناعد كود داوان دون تانا وحاكم من دقنا يا عبسيوحو قنا وكنتا قنا ديقان نذا خوستا قد دقمد حلبورة قبل كاقل قدود ديالاذي ديال هو قبضنا وحوو ذا دول ميرا يا يسودو كلا دو قيمها لقا عبسي قوينا يا قاسي سيدا آن كلا جوك سيقال حاينا وقبلو دانا يا نذي سو قد بيدونا جمع حد دو كوسو قان بورتا قعن لباح او فورينا وحا يكون واقضي ان ساعدها سواد دن afar iyo labaatan saaca gudahooda ay gudaha uu geli doonto magaalada hargeysa ee xarunta somalilan wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa waa kuma saraakiisha ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay gudaha saldhiga goja cade ee magaalada lasacanood faahfaahin ayaan idinkaga haynaa askarta dhaawaca iyo sidoo kale qabaailka ay kasoo kala jeedaan iyo warka ay kasoo saartay wasaarada gaashaandhigga somalilan sidaay waxu dheceen xasan sheekh maxamuud axdhexaadin ayuu ka dhexwada kooxda fitland soomaaliya ee kaadariinta ka ah iyo sidoo kale qorqoor siyaasada isku haya waxaan idiinsoo gudbin doonaa laba arrimood oo horyaalla xasan sheekh maxamuud socdaalkiisa galmudug qodobada kale ee daawan doontaan waxaa kamid noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka cusub ee qaatumeysteed oo weli aan taageero rasmiga ka helin madaxweynaha puntland ee mataamaha la ah maamulkiisa iyadoo weliba siciid cabdulaahi deni u muuqda inuusan aqbalsanayn sida doorashadaasi a u dhacday qaybtoose aragtidanaguren ku bilowno wararka soo ibbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ay isiisoo tarayaan xiisada ka dhalatay dqdaqaaqyadii iyo shaqaaqadii ka dhacday gudaha saldhigga gojacade ee duleedka magaalada lasacanood waxaa wararkaasi ku waxyoelobay islamarkaana dhaawac ahaan magaalada burca loo dhigay cabdi aburaahin cumar iyo sidoo kale qadar yuusuf cilmi oo ka tirsanaa ciidanka militariga somalilan ee ku sugan gudaha saldhiga gojacade ee magaalada laasacnood waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay dhinteen laba askari oo kasoo kala jeeda beelaha habar jeclo iyo sidoo kale carab iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in labada askari ay kasoo jeedaan samaroon iyo carab wararka qaar ayaana intaa kusii daraya eein askariga wararka fuliyay oo u beegsaday arrimo la xiriira in askartani ay taageersanayeen jamhadda gira xajis iyagoo sheegay in qabaailkoodu uunan taageersanayn sida ay wax uga socdaan saldhiga gojacade iyo sidoo kale goobaha kale ee somalilan ay ciidan ahaanta doonayso inay ku maqooniso dadka taas ayaana sababtay in askari ugu rasaas ooda kaga qaado islamarkaana uu wada toogto askartii halkaa ku sugnayd iyadoo weliba labadan askari ee kasoo jeeda dhinaca saraakiisha iyo sidoo kale askartii la socotayba ay ku geeriyoodeen halka labadan askarina ay ku dhaawacantay kuwaas oo mid ka mid a dhaawac culus uu qabo mas-uuliin katirsan somalilan ayaa waxay ku cuudaartay inay askariga weerarka geystay uu ahaa mid madaxa looga jiro islamarkaan ku xanuunsaday madaafiicda dagaalada culus ee ka dhacayay duleedka magaalada lasacnood ee gobolka sool waxayna sheegeen in rasaastaasi uuu furay sababa la xiriira in askarigan uu xakameyn waayey xasuustiisa islamarkaana uu kala garan waayoy cadowga iyo sidoo kale askartii la socotay halka saraakiisha qaarkood ee wasaarada gashaan dhiguna ay ku cuudaarteen in askariga weerar ka fuliyey iyo sidoo kale askarta la weeraray ay ka dhexeeyeen arimo la xiriida muran lacag deyn ah oo kala qaateen labadaaskari dhinaca kalese waxa soo baxaya in markaan saraakiisha ku heybta ah askarta lagu laayay gudaha saldhiga gojacde ay bilaabeen gudood rasmi ah iyagoo weliba doonaya inay dib ugu laabtaan degaanadoodi islamarkaana iskaga baxaan saldhiga gojacde askarta carabta iyo sidoo kale kuwa graxajis kasoo jeeda ayaa ku qasban inay iskaga tagaan aagaasi sidoo kalena samaroon ayaa iyana markaan u muuqata inay liiqliiqanayso islamarkaana laga yaabo inay iskaga baxdo goobta habar jeclo iyo sidoo kale habar awal ayaa u muuqdo inay tigidada u aasan doonaan dagaal aan la garanayn dhammaadkiisa oo lala geli doono hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka qaatuma dhinaca kale ciidan culus ayaa maanta la dhigay bariga magaalada la sacanood kuwaasoo qaarkood ay ka ruqaansadeen qeybo ka tirsan degaanada puntland iyo sidoo kale kuwo kale oo ah ciidan cusleyna islamarkaana ka tirsan ciidamada ka yimid dhinaca gobolka sanaag sida aynoo xaqiijiyeen ilawaradya lagu kalsoon yahay hogaamiyaha kaatuma firdiya ayaa ku wargeliyey inay si deg dega ciidanku ay u aadaan bariga isla markaana ay u furaan waddada garoweyo la sacnood inta wadada garowa naga xiran tahay magaaladu gacanteedna kuma jirto ayuu yihi maruu ciidanka dhiiri gelinayay waxaan halkan la fadhinaa waa sheeko iyo sidoo kale kiyaali ee waa inaanu galnaa dagaal dhaba o xoreyna ayuu yihi hogaamiyaha cusub ee khaatumah ee shalay la doortay kaas oo durbaba kormeer ku sameeyey saldhigyada ciidanka islamarkaana ku wargeliyay askartu inay si deg dega howlgalaan islamarkaanaay fuliyaan weraro toosa oo somalilan looga saaraya agasi jamhadeyn ayaa lagu xoreyn karaa agan iyo sidoo kale howlgallai werareys dabajoog a oo aan kala joogsi lahayn kuwaasoo noo suurto gelinaya in cadowgeena uu jabo ayuu yiri frddhinaca kalese waxaa soo baxaya in jimhada garey xajis <muchos> ay yna ka carootay waxaa ka dhacay saldhiga gojacada iyo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in qaar kamida dadka ehelka laa askarta lagu dilay saldhiga gojacada ay si degdega ugu biireen ciidanka jimhadda ee ku sugan meele ka tirsan gobolada sanaag iyo sidoo kale aaga gobolka tog dheer iyo weliba dhinaca gobolka waqooyi galbeed ama dhinaca gobolka saaxiil iyo sidoo kale maroodijeex wararkii ugu dambeeye la helayay ayaa tilmaamaya in uo afureen ay saacadihii ugu dambeeyey soo gaareen jamhadiisana ka mid noqdeen ciidankii ugu badnaa kuwaasoo qaarkood kasoo goostay fadhiyadii ciidanka suluubta booliiska iyo militariga kuwaasoo si toosa u garabsiinaya jamhada qabaa-ilkooda oo doonaysa in afartan iyo siddeed saacadood ay gudaha u gasho magaalada hargeysaa ee xarunta somalilan madaxweyne muuse ayaa basaas kusii daabulaya ciidanka sidoo kalena waxauu ku wargeliyey in qaarkood ay lagoga baxaan magaalada si aan loo dareemin islamarkaana loo oranin maamulku waxa uu daabulaya ciidan taasna waxay qeyb ka tahay xogaha siyaasiyadeed ee ciidan ee uu adeegsanayo madaxweyne muuse biixi cabdi cabsi xooggan ayaa ka taagan degmooyinka kale ah celbuur iyo galxareeri iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan diyaaradihii ugu badnaa ayaa maanta hawada ku jira iyadoo weliba madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu albaabka u furayo dhammaan howlgallada ciidan ee dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga soomaaliya wejiga labaad ayaa noqonaya wejiga ugu khasaarahayo dagaalka culus waxaana dhici doonta in mitidnimo iyo sidoo kale awoodba la adeegsado iyadoo weliba ay ku qhasbanaan doonaan militariga soomaaliya in ay meelaha qaarkood ay galaan dagaalo qaraar oo ay adag tahay in si deg dega gulo looga gaaro waxau noqonayaa dagaalkane mid culus islamarkaana horseedi karaa in waqti badan lagu dagaalamoha gase saanadda iyo sidoo kale saadka ayaa loo ballan qaaday kooxaha kusugan bartamaha soomaaliya gaar ahaan bariga gobolka galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka mudug in doonyo loogu soo daabulayo isla markaana si joogta ay uheli doonaan qaraxyada iyo sidoo kale saanadda dagaalka iyadoo weliba lagu wargeliyay in aynan jirin in wax ka go'i doono oo saad iyo saanad iyo rasaas ah si walbana ay uheli doonaan ana ka go-an tahay inay dagaalamaan xogo la helaya ayaa tilmaamaya in dadka degaanka lagu wargeliyey in ciroole iyo caruurba ay soo galaan dagaalka islamarkaanaay qaataan hubka qoryaha ake photsephan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanoo hubka noocyadiisa ayaa qaarkoodna loo qaybiyey halka kuwana lagu wargeliyay ina guryahooda kala soo baxaan dhammaan wixii huba o haystaan ninkii qori qaadi kara islamarkaana ku sugan guri oola arko islamarkaana dagaalka ku jiran waxauu noqon doonaa mid loo aqoonsado inuu yahay jajos iyo sidoo kale caloosha u shaqeyste hor boodaya ciidanka iskugu jira militariga soomaaliya iyo dadka deegaanka eeaggaasi weerarka ku qaadaya taasina waxay abuurtay cabsi kale oo lixaad le waxa intaasi sii dheer diyaaradaha dagaalka ee mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ee soomaaliya taageera sida dalka imaaraadka carabta oo la aamiinsan yahay inuu ku beerayo howlgallada xagga cirka ee ka dhacaya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dowladda imaaraadka oo ka jawaabaysa inay mushaarka iyo sidoo kale sahayda iyo saadkaba ay siiso ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka elitareya ayaa ayaana waxay bixinaysaa weerarada xagga cirka iyadoo doonaysa inay ka qeyb qaadato duqeymo toose oo lagu wajahayo kooxaha kala duwan ee ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ma cadda sida militariga soomaaliya ay uga go-an tahay in ay si deg dega ay weeraradaas kusoo afjaraan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ku wargelinaya ciidanka saacadihi ugu dambeeyey sida xogtana ku helnay amiirada iyo kooxaha sarsare ayaa lagu wargeliyay inay dooyo iskaga tagaan aagaase halka kuwo kalena lagu wargeliyey dagaalka wadan oo aan la ogolaneyni inay ka baxaan aagaas dhinaca kalena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu dhexdhexaadin ka dhex sameynaya kaadiriyinta fila soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne qoorqoor kadib markii la isku fahmi waayey habka jihaynta maamulka iyo sidoo kale qorshaha hogaaminta e xilligan jirta ayaa waxaa isi soo taraya in ay jiraan shakhsiyaad doonaya inay xilka ku qabsadaan madaxweyne qoorqoor isla markaan ay adeegsadaan awoodii ciidan iyo sidoo kale mi siyaasadeed intaba iyadoo xogtaan helnay ay tilmaamayso in madaxweyne xasan sheekh maxmuud oo si deg dega wadahada uga dhex furayo dhinacyada si bal un laxal waara oo deg dega loogu helo xiisadda ka dhex qaraxday agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale madaxweyne axmed cabdi kaari qoor qoor warnhelne ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay kulaba ku leeyihiin magaalada dhanka kalena waxay soo taraya tillaabooyinka ay qaadayaan beelaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka iyadoo guliba ciidanka ugu badnaa loosii daabulayo dhinaca bariga gobolka galgaduud halkaasoo ay si toosa uga dagaalgelayaan aaga degmada cbr gobolka galgaduud muqaalkashiergaresaar qeyb toosan aragti nogureba ku xirno wararka dhambaala wararka nabadgely